بسم الله الرحمن الرحيم habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caawa ee telefishinka HBN qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan hal qof ayaa lagu dilay halka 10 kale oo Falastiiniin ah lagu dhaawacay 48 saac ee la soo dhaafay weeraro Israa'iil ka geysatay Mareykanka Gaza wararkii ugu dambeeyay ee amurahan ayaan idin soo gudbinaynaa ciidamada STC ee Imaaraadka oo taageero ee dalka Yemen oo bilaabay inay ka baxaan deegaano ka tirsan gobolka Xadremood kadib markii Sacuudiga Imaaraadka uu qabtay 24 saacadood inay kaga baxaan gabi ahaan wadankaasi laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo qiratay inay ku lug leedahay banaanbaxyada iyo rabshadaha ka aloosan magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan dhinaca kale laamaha garsoorka ee wadankaasi ayaa soo saaray awaamiir ka dhana qulqulatooyinkan iyo banaanbaxyada socda dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa maxamed cadeeho wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira maxamed aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn ugu yaraan qof Falastiini ah ayaa ku dhintay 10 kalena waa ku dhaawacmeen weeraro Israa'iil ku qaaday 48 saacadood soo dhaafay meelo kala duwan oo kamid ah Gaza sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee Mareykanka Gaza laba meyd ayaa sidoo kale laga helay burburka hoostiisa oo ku dhintay weerar ay Israa'iil u qaaday sida wasaaradda caafimaadka ay sheegayso Israa'iil dilka wixii ka dambeeyay markii xabad joojinta la saxeexay ayaa tirada Falastiiniyiinta ee dhintay waxa ay maraysaa 145 dhaawacana 152 tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta dhintay ilaa iyo dagaalka xasuuqa ee ka dhanka Mareykanka Gaza ee 8 Oktoobar 2023 bilowday ayaa gaaray 21269 dhaawacana waxa uu ka badan yahay 171 sida wasaaradda caafimaadka ay sheegayso xoogag lagu xiriirinayo golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen ee STC yiraahdo ayaa bilaabay in ay ciidamadooda kala baxaan meelo kala duwan oo Xadremood ka mid ah ayagoo watay baabuur xadidan sida warbaahinta maxalliga ay sheegayso ila wareedyo ayaa soo xiganaya warbaahinta maxalliga ah in ciidamadii STC qaybo ka mid ah iyo gaadiidkoodii in la arkay ayagoo ka sii baxaya dhowr goobood oo ka mid ah gobolka Xadremood xaddiga iyo tirada iyo waqtiga ay baxayaan macda iyo waxa ay uga goleeyeen bayaanna kama soo bixin walaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen waxyaabahan cusub ee soo baxay ayaa imaanaya iyadoo wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta uu xaqiijiyay in ay ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida wadanka Saudi Arabia wuxuuna wadanka Imaaraadka ayaanu soo saaray ku nuuxnuuxsaday inuu xushmeynayo madax bannaanida dhuleed ee wadanka boqortooyada Saudi Arabia iyo amniga qaran ee Sacuudiga ciidamada sirta ee Mossad ee wadanka Israa'iil ayaa ugu baaqay mudaaharaadayaasha wadanka Iiraan inay dardar geliyaan cadawnkooda bulsho waxayna intaasi ku dareen in ay iyagu ku howlan yihiin mudaaharaadka dhulka socda iyadoo mudaaharaadayaasha ay ku sii balaaranayaan ilaa iyo ugu yaraan 10 jaamacadood oo ku yaala meelo kala duwan oo ka mid ah wadanka Iiraan ciidamada sirta dibadda ee Israa'iil ayaa hadal u jeediyay mudaaharaadayaasha Iiraan bayaan ay soo saareen oo afbeershiyan ku qoran oo lagu soo saaray bartooda rasmiga ah ee bulshada oo ay ku sheegayaan waa in dadka ay isugu soo baxaan wadooyinka waqtigii ayaa la joogaa ay soo bixi lahaydeen annagu haddaan Israa'iil nahayn oo idin la jirnaa baaqan ayaa waxa uu daba socdaa wada hadal toddobaadkan dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu ku hanjabay Iiraan in duqeyn hordhe u geysan doono haddii ay dib u dhisato barnaamijkeeda nukleerka iyo gantaaladeeda bolistikada xiriiryaha wadanka Iiraan General Mohammad Kazem ayaa digniin ku bixiyay in nidaamka cadaaladda ay go'aamo qaateen ay kaga hadlayaan mudaaharaadayaasha ka cabanaya sicir bararka laakiin aan laga faa'iideysan ayaguna ay ku dhaqaaqeen inay xasiloon darro dhaliyaan
maalin kadib markii xukuumadda ay bilowday wada hadal ay la gelayso dadka ka cabanaya arrimahaasi. marka laga fiiriyo xagga nidaamka cadaaladda, mudaaharaad si nabada u dhaca oo la xiriira sicir bararka waxa uu qayb ka yahay cadaaladda iyo xaqiiqada bulshada ka dhex jirta, waana in sidaa loo fahmaa. waxaa kale uu sheegay xeraalyaha oo telefishinka qaranka laga sii daayay digniin ah haddii la isku dayo in mudaaharaadyadaan dhaqaalaha la xiriira loo isticmaalo xasilooni daro iyo burburin kaabayaasha iyo hantida dowladda iyo tan dadweynaha, iyo in la meel mariyo khiyaaraad laga soo abaabulay dibadda, waxaa lagama maarmi noqon doonta in tillaabooyin wax ku oola ay xukuumadda qaado oo laga jawaabaya arrintaas iyo kuwa qaanuuni ah. waa tahay maxamed, waa mahadsan tahay. daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. inta badan qaybta falaqaynta waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda waddanka Yemen iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdan saameynteeda iyo horay waxyaabihii u dhacay. maxamed, haddii aynu arrintan guda galno, waxaad moodaa in siyaabo kala duwan loo falaqaynayo xaaladdan ka soo korortay waddanka Yemen. si gaar ah warbixin maantay falaqayno uu qoray qoraaga weyn saxafiga reer Falastiin Cabdibaari Cudwaan ayuu arrimahani kaga hadlay. muxuu sheegay? su'aalo badan ayuu ku bilaabay maqaalkiisa. ma laga yaabaa iskaashiga gacanka, golaha iskaashiga gacanka inuu burburo, natiijaduna ay ka dhalato? ma laga yaabaa natiijadu inay ka dhalato dagaalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka laga yaabo inuu dhex maro? yay tahay cidda ay taageeri doonto Israa'iil iyo Maraykanka haddii dagaalkaasi u dhaco? maxay tahay sababta Xuutiyiinta ay noqdeen kuwa ay guulaha badan u soo hoodeen? waxaa kale uu isweydiiyey labo amiir oo dhintay oo kala ah Talaal bin Cabdilcaziz iyo madaxweyne Cali Cabdalla Saalax waxa ay u sheegeen markii ay arrimaha Yemen iyo dagaalkeeda ay socdeen, ayuu sidoo kale ka hadlay. qoraalkiisa ayuu wuxuu ku bilaabay Yahuudda iyo Maraykanka waxa ay kala qaybiyeen, siduu hadalka u dhigayo, Liibiya. waxa ay rideen maamulkii halkaasi ka jiray, waxa ay dhaceen xoolihii waddanka Liibiya, kadib waxay u wareegeen Yemen. waxa ay burburiyeen midnimadii. 10 sano oo dagaal isku riiqda ah ayaa Yemen ka dhacay, kadib waxay u wareegeen dhanka Suuriya. waxa ay burburiyeen amnigii. waxa ay sidoo kale kala qaybiyeen dhulkii Suuriya. hadda waxay u soo jeesteen Saudi Arabia iyo Sultanka Imaaraadka Carabta oo labadoodaba lagu riixayo dagaal la isku riiqanayo oo burburinaya dhaqaalahooda, militarigooda iyo bulshadooda. ugu dambeyntiina waxa ay horseedi doontaa in golaha iskaashiga gacanka uu burburo haddii uu guuleysto isxulufaysiga goboleed ee ka jira wadamada Carabta oo hadda u muuqda inuu gaarayo doorkii istiraatiijiyadeed ee ugu dambeeyay. waa gartay. muxuu ula jeedaa markuu leeyahay hawlahani waa mashaariic Israa'iil iyo Maraykanku ay ka dambeeyaan? dagaalkan haddii si ballaaran loo fiiriyo waa mashruuc Maraykanka iyo Israa'iil ka dambeeyaan ayuu leeyahay, oo ay markii hore taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, ama si olakac ah u taageeraan ama si aqoon la'aan ah u taageeraan. waxa ay garab istaagnaayeen ama ay taageerayeen dagaalka ka dhanka Yemen oo dhufayska ayay kula jireen qolyahaasi. ujeedaduna waxay ahayd in dib loo qaabeeyo isxulufaysiga iyo qaabka siyaasadeed ee ka jira waddanka Yemen. maanta ayagiiba dhulka Yemen isku haysta. natiijadana waxay noqotay mid u eg wixii dhacay 1994 kana dhacay markii koonfurta ay isku dayday inay ka goosato Yemen inteeda kale. burbur iyo khasaare badan ayaa ka dhashay. wax mira oo laga helana ma jirto. waxa xusud mudan buu leeyahay in la xusuusto Yemen dagaalkii ugu dambeeyay ay gashay 10 sano ayuu socday. ilaa iyo meeqa ayuu soconayaa dagaalka hadda bilaabanaya? ma laga yaabaa dagaalkan in si dhaqso lagu xakameyn karo?
gobolka hadda mar hore ayuu gubanayay. inta hadda colaadan aan u soo jeesan horta laba taariikhood aan anigu markhaati ka ahaa horta aan xuso. in yar kadib markii Yemen dagaalkeeda uu bilowday 2015 amiir geeriyooday oo la oran jiray Talaal bin Cabdicaziiz ayaa taleefon ii soo diray ayuu leeyahay Cabdibaari Cadwaani oo ah ninka maqaalkan qoray wuxuuna i weydiiyey waxay ila tahay faragelintan Sacuudiga iyo xulafadiisa ay ku sameynayaan wadanka Yemen. waxaan u sheegay buu yiri markaasi xoog golidaasi taariikhiga ah waxay noqonaysaa dambi wax badanna laguma gaari doono ee hadafyada loo gol leeyahay. sababtana waxay tahay Yemen waxay xabaalo u tahay cid kasta oo ku soo duusha. cid kasta oo Yemen soo gasho waa laga adkaanaya waana jabaysaa ayaan ugu jawaabay. Amiir Talaal ayaa asna waxa uu xusuusiyay buu yiri digniintii oo boqor Cabdicaziiz bixiyay uu siiyay nin la taliya ahaa oo u dhashay wadanka Britain oo la oran jiray Abdallah Filbi. Yemen waxba kama taqaanid. Yemen waxa ay xabaalo u tahay imbaradoriyada cidii doonata waa ku jabtaa. waa gartay wuxuu kaloo ka hadlay wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynihii hore ee Yemen Cali Cabdullah Saalax. muxuu wadahadalkaasi ku saabsanaa? Cabdibaari Cadwaan ayaa sidoo kale xusay wadahadalkii dhex maray isaga iyo madaxweynihii hore ee Cali Cabdullah Saalax. wuxuu yiri madaxweynaha mar ayuu wuxuu ii sheegay markii uu ka adkaaday ama jabiyay dagaalkii la rabay in gobolada Koonfureed looga gooyay wadanka Yemen ayuu waxa uu ii sheegay inuu ku kalsoon yahay maalintii koowaadba inuu guul gaarayo maxaa yeelay wadamada gacanka ayaa rabay in Yemen ay kala burburto. kuwaas taageerayay ayaanan marnaba guuleysan doonin. Cali Cabdullah Saalax ayaa dabool ka qaaday in Sacuudiga ay u ballan qaadeen inay siiyaan $100 bilyan si ay uga gataan 10 kilomitir oo kamida dhulka gobolka Xadrimuud ee ku teedsan badda Carbeed ee ka gudbaya Xadrimuud ilaa ay xuduudka Sacuudiga si Sacuudiga uga leexdo Bab Mandib iyo Canal Suez. fasaxaatay Cali Cabdullah Saalax waa diiday maxaa yeelay buu yiri marka laga gudbo in qararaasaha Yemen ka jiray uu dhaqaalo badan u baahnaa haddana kama yeelin wuxuu ahaa nin wadani ah. waa gartay aan bal dhankan eegno markaa hadda waxaa jirta xiisad ka dhex xaloosan Sacuudiga iyo Imaaraadka. muxuu arrintaasi ku sifeeyay qabiirku? xiisadan cusub ee ka dhex dilaacday Sacuudiga iyo Imaaraadka ee Yemen gudaheeda ah waa si qoto dheeraanaysa sida uu qabiirkaada ku dhigayo. warbixinada ka hadlaya Sacuudiga diyaaradihiisa in ay duqeeyeen maraakiib military oo Imaaraadka ay leeyihiin oo mukallatigi iyo eedeymaha loo jeedinayo wadanka shaqada Imaaraadka Carabta oo ayaguna ay beenanayaan kadib markii hub la sheegay in ay u gudbiyeen golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yemen. waxa uu sheegayaa ninkan khabiirka ah in dowladda Sacuudiga ay u aragto in khad cas laga gudbay oo Imaaraadka gudubtay gaar ahaan markii ay gacan ku haynta goobaha saliidda ay la wareegeen golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen oo deegaankaasi aad ugu ballaaran iyo Xadrimuud iyo agaarkeedii Mahara oo ah kala bar dhulka dalka Yemen. waxa uu yiri colaadani waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay riixayso in ay soo gasho badda cas oo ay aqoonsatay Somaliland. tanna waxa ay tilmaamaysaa in la rabo dadka Gaza ku nool in loo barakiciyo Somaliland isla markaana laga samaysto Somaliland saldhigyo military. waxayna sidoo kale Israa'iil isha ku haysaa jasiiradda Socotra. waxay sidoo kale rabtaa inay la wareegto ama galgal ku yeelato gacan ku haynka marinka Bab Mandab iyo gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed. arrintaana waxa ay khatar gelinaysaa madax banaanida wadanka Yemen iyo amniga badeed ee wadanka Saudi Arabia iyo ganacsiga caalamiga ah
Suez iyo Aqaba maraya arrintani ma aha mid iska dhacday ayuu leeyahay ninka qoraaga ah waa markii ugu horeysay ayuu leeyahay intii laga aasaasay iskaashiga golaha iskaashiga ee wadamada gacanka labadan dowladood inay si toos ah xiisad militari uga dhex bilaabato waa Sacuudiga iyo Imaaraadka luqadii walaalnimada ahayd iyo midnimadii ayaa hadda meesha ka baxday runta ayaa soo baxaysa sidoo kale uu leeyahay ma laga yaabaa dagaalkan inuu balaarto waa su'aal isweydiinayo ma laga yaabaa haddana su'aal kale isweydiinaya sutaga Imaaraadka Carabta inuu ciidamadiisa kala baxo koonfurta wadanka Yemen hadii lagu qasbo ma laga yaabaa ayuu leeyahay Saudi Arabia inay ciidamo Xadramud u dirto iyo Almahara iyo Sayuun iyo Cadan si ay u burburiso dhammaanba golaha ku meel gaarka ah ee koonfurta Yemen oo ay hore u taageerayeen sidee wadanka isu taga Imaaraadka Carabta oo arrimahaasi uga jawaabi doonaa waa su'aalaha uu isweydiiyay Cabdibaari Cadwaan oo nin khabiir oo arrimaha bariga dhexe muddo dheer wax ka qorayay aad iyo aad waayahay gabagabada marka wuxuu leeyahay cid gaar ah ka faa'iido doonta dagaalkan iyo ula jeedaa ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta hadda arrimahan dhexdhexaad ayuu ka yahay waxa uu fiirsanayaa cadawgiisa oo midba midka kale si tabardareynaya ama si weeqaya guuleystaha ugu weyn ama guuleystayaasha ugu weyn marka dagaalkan uu sii ballaarto iyo hadii dagaalkan laga noqdoba waxay u muuqataa in Xuutiyiinta ay ildhow ku fiirinayaan arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo la isweydiinayo su'aal muhiim ah yey Israa'iil iyo Mareykanku taageeri doonaan waxay u badan tahay inay dhiiri gelin doonaan inuu dagaalkan sii socdo sababtoo ah siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ayay waxay ka helayaan hub ay iibsadaan oo lacag fara badan ay ka soo gasho wadamada gacanka khaladka weyn ay sameynayaan waxa weeye inay aaminaan Israa'iil iyo Mareykanka in ay taageerayaan Saudi Arabia iyo Imaaraadka midku rabaha aadee isla markaasna ay ka baaqsanayaan dagaal inuu gobol ka dhaco waxaa mar hore laga fogeeyay labadaasi dal qadiyadii Falastiiniyiinta hadda waxaad moodaa in ay dhexdhexaad ka yihiin Gaza oo la burburinayo habaarka Gaza ku dhacay waa habaar ku dhacay heshiiska Abraham ayaamaha ayaa dabool ka qaadi doona xaqiiqada dhabta ah ee noo harsan ayuu ku soo gabagabeeyay Cabdibaari Cadwaan wararkiisa waayahay maxamed aad baad u mahadsan tahay anaguna inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka daawada si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino